baaritaan la sameeyay ayaa waxa lagu sheegay in gurigu uu yahay meesha ugu amniga badan ee koonka lagu noolaado. Baaritaanada waxa lagu sheegay qofka marka uu gurigiisa joogo in qatarta soo wajihi karta ay aad iyo aad u yar tahay marka loo eego marka uu banaanka u baxo ama magaalada aado. Iyadoo ay sidaas tahay, ayaa haddana mararka qaar guriga dhexdiisa waxaa ka dhaca falal bahalnimo ah, falalkaasoo dadka ku abuura shoog iyo ama kaag. Haddaba sheekadeenu waxay ku socotaa family ka mid ah dadka Mareykanka oo ku noola gobolka California. Familkaasi waxay ka koobnaayeen hooyo iyo aabo iyo dhowr caruur ah. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah hooyada familka iyo aabaha iyo caruurta qayb ka mid ah in ay isku raacaan in ay soo daawadaan ciyaar basketball ah oo ka dhacaysay deegaankii ay markaas deganaayeen. Waxayna xilligaas guriga uga tageen gabadhii caruurtooda ugu yareed oo magaceeda la yiraahdo Leila iyo wiil walaalkeeda oo ka weyn oo magaciisa la yiraahdo Asia. Wiilkaas iyo gabadha ayay familku guriga uga tageen, intoodii kalena waxay aadeen si ay ciyaartaas u soo daawadaan. Haddaba gurigii maxaa ka dhacay markii ay familkii ka tageen? Xilliga ay guriga ka tageen, gurigu wuxuu ahaa guri nabada amniya, sidoo kalena aad iyo aad la iskugu faraxsan yahay. Balse markii ay dib u soo laabteen, waxay u soo laabteen geerida gabadhooda yareyd ee Leila oo weliba si aad iyo aad u falxun loo dilay, xabadkana toori laga geliyey tiro gaaraysa 12 mar. Balse wiilkii walaalkeed ahaa oo la joogay xilligaas guriga waxba ma soo gaarin, dibna ma soo gaarin. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Yaa dilay gabadha yar? Ma qof banaanka ka yimid baa dilay, mise qof guriga la joogay ayaa dilay? Haddaba sheekadu waa sheeko aad iyo aad u layaab badan, sirtuna waa mid qarsoon, balse muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, ku soo dhowo channelka Binu Saki Bro. Fadlan haddii uu muuqaalkan ku cajabiyey, like-ta aniga iloobin. Sidoo kalena haddii aad jeceshahay qisooyinka iyo dembiyada qarsoon ee crime-ka ah, fadlan waad nagu soo biiri kartaa. Aad iyo aad baan ku soo dhoweyneynaa, faaladaadana qaybta hoose noogu soo qor. Haddaba haddii aan gudagalno sheekada, qisadani waxay dhacday 27 Abriil 2013. Waxay ku dhacday familkan oo ku noolaa deegaan la yiraahdo Spring Valley oo ka tirsan gobolka California. Familku wuxuu ka koobnaa hooyo iyo aabo iyo dhowr caruur ah, waxayna ahaayeen famil farxad iyo baraara ku nool. Balse hal maalin gudaheed ayay noloshoodu waxay isku bedeli doontaa murugo iyo calool xumo markii laga dilay gabadhii ugu yareed familka. Leila waxay ahayd gabadha ugu yar familka. Maalintaas markii hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed ay isku raaceen in ay soo daawadaan ciyaar basketball ah oo xilligaas deegaanka ka dhacaysay, ciyaartaasna waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan. Familkana waxay ku qasabtay in ay soo daawadaan, balse xilligii ay guriga ka tageen ayay gabadhan yar waxay uga tageen walaalkeed ka weyn si uu u ilaaliyo amnigeedana u sugo. Familkii markii ay baxeen, saacad markii ay maqnaayeen, saacad ka bacdi waxaa hooyada familka soo wacay wiilkan walaashiis looga tagay, wuxuuna hooyadiis u sheegay in walaashiis ka yar la tuuriyeeyey asagoo mashquusha ku jira, sidoo kalena nin uusan garanayn balse uu ku qiyaasayay in uu yahay nin Mexican ah uu walaashiis dilay. Haddana walaashiis ay guriga taallo oo dhiig baxayso si dhaqsiyana ay u soo gaaraan si ay u caawiyaan. Waxaa dhacday hooyadii iyo faamilkii oo aad iyo aad u murugsan in ay soo gaaraan guriga. Markii ay guriga yimaadeen, waxay ugu yimaadeen wiilkan oo fadhiga kursi ku fadhiya, sidoo kalena moobiilkiisa iska isticmaalaya, walaashiis ka yarna ay dhulka taallo iyadoo weliba dhiig baxaysa. Xilligaasna naftu way ku jirtay, balse waxay ahayd qof aad iyo aad u dhaawacan. Waxaa dhacday in ay argagaxaan lana yaabaan sababta uu wiilkani u daryeeli la'yahay walaashiis oo dhibkan haysto. Waxaa dhacday in aabaheed uu banaanka u soo bixiyo si uu ambalaas u waco, balse intii uu ambalaasta sugayey ayay halkaas gabadhi yareyd ku nafbaxday. Waxaa dhacday in isla markiiba hooyadood ay wacdo 911 booliska, kadibna ay u sheegto in laba ka mid ah caruurteeda ay guriga uga tagtay, balse gabadheedii yareyd la dilay si dhaqsiyana ay goobta u yimaadaan. Booliskii markii ay meesha yimaadeen, faamilkii ayaa u warbixiyey siday wax u dhaceen, waxayna sheegeen xilligii gabadha la dilayey in walaalkeed ka weyn Asia uu guriga la joogay. Waxaa dhacday in wiilkan yar la wareysto, sidii ay wax u dhaceenna laga wareysto. Booliskii markii ay wareysiga ka qaadeen, markii koowaad wuxuu sheegay in xilligii walaashiis la dilayey asagu uu musqusha ku jiray, kadibna uu maqlay qolka walaashiis oo qeylo ka yeerayso. Kadibna wuxuu yiri banaanka ayaan u soo baxay, waxaana isku dayay in aan soo aado dhanka qolka walaashay, balse waxaan arkay
نين أن قياسي أفرتن سرتير أو مكسيكانا أو الباب كدم بقولنا كسي بحية قابتنا كبحسنية وحد عادي ويري إن أن إسلامركي بتشكد عادي كدمنا أن مدي سوقاتي وحن إسلها ولاشة قل كقف كلا أيها كل ترى بس إسلامركي أن قل كإمد وحن أركي ويري ولاشة أو حبت كتوري لجيلي سيدو كلا عادي عاد وليك بحيسة وحد عادي ويري إن أن قل كسوقاتو كدمنا أن فرق كينو هالكاسنا أن كبحنانيو كدمنا أن هو يدي وعه إن تاس أو كليا أيان أجهي أيو بوريس أشيعي وحد عادي ما دام ويل كان أو عادي عاد ويرى إن بوريسكو أيضاً وريسي بدن لسيالان كدبنا باريتانو دودي أي بلابان وحي سمييين إن حافظي أودان أي جدد كيد حيران كدبنا دادكي حافظة أي مدمد أو ريستان سيدو كلانا أي ويديان حدي أي أركين قف أي سنگرينين أو فاميل كان بوريوه دا سوغالي ساعديه قبادان لدلي بلسي دادكو دان وحي أشيغين إن أيضاً قف نباكو أركين بوريوان آغا غار كيسا وحاد عادي بوريسكو إن أي خلقل أباران حافظي أودان balse ay wax cadeyn ka waayeen sidoo kale waxay xireen jidadkii xaafada soo galeeyay qof walba oo soo galiyay xaafadana waxay weydiinayaan sharciyigiisa si ay u ogaadaan hadii uu halkan ku nool yahay qof aan xaafada ka tirsanayn balse dadkii oo dhan waxay noqdeen dad xaafada degan sidoo kale wadi xaafada u dhawaa iyo xaafadii oo dhan ayay aad iyo aad u baareen balse wax cadeyn iyo wax raad raacatoona way soo waayeen kadibna boolisku waxay ogaayeen إن فاميلكا ويلكا يددكا حافظة أي كسوهيان جواب عاد حدبا سيدي أي كويل كران إن أي تحراعان ديلاكا قبداير حالكا أرين أو أفرنيد أيا وحيهين إن أي وريسي لسميان ويلكا ير أي حافظة لجوهي مركي ولاشي سلديلي كدبنا فاميلكي أي كسو لابتين وحينا وريسي لياشين ويلكا ير سؤالة بدن أيين ويديين وحينا ويديين حلقي لديلي قبدا meesha uu joogay asagu xilliga gabadha la dilay balse wiilkan ayaa wareysiga hore oo diibay maahan wareysi kale bixiyay markii hore wuxuu sheegay in uu masquusha ku jiray hadana wuxuu sheegay xilliga walaashisa la dilay in uu asagu qolkiisa ku jiray sidoo kale markii hore wuxuu sheegay in walaashisa lagu dilay sariirteeda dusheeda hadana wuxuu sheegay in qolka fadhiga lagu dilay wareysigiisi ayaa wuxuu noqday mid aan islahayn booliskiira asagii ayay wax shaki ka qaadeen kadibna waxa dhacday boolisku in ay guriga faamilkan dhamaantiis baaraan waxayna qaarada alaabta la galiyay ka soo heleen midii hore loo isticmaalay mididaas oo markii la isticmaalay kadibna aad iyo aad loo dhaqay kadibna goobtaas lagu celiyay wiilkii yaraa ayay weydiyeen sababta mididan ayadoo dhig leh inta la dhaqay goobta lagu celiyay balse wuxuu ku jawaabay aniga arimahaas waxba kama ogeyn sidoo kale waxay weydiyeen hadii qofka dilaaga ah uu dilay walaashis sababta uu asaga u dhaafay balse wuxuu sheegay in asaga qolkiisa uu hoos ugu xirnaa booliskii iyo kooxii dambi baarista waxay ogaadeen in wiilkani uu ku lug leeyahay dilka walaashis sidoo kalena waxay soo ogaadeen in albaabka dambe ee gurigooda uu xirnaa xilligii uu sheegay in ninka uu ka baxay albaabkaas waxa dhacday markii dambe in wiilkan yar uu ugu dambeyn diido in uu u jawaabo kooxaha dambi baarista su'aalaha la weydiinayna uu ka jawaabo waxa dhacday in kooxii dambi baarista ay wiilkan yar ku eedeeyaan in uu yahay qofka dilay walaashiis asagu maadaama uu waxyaalo badan qarinayo kadibna booliskii ayaa waxay ku amreen in ay soo xiraan booliskii markii ay soo xireen wiilkan yar maxkamadda ayaa la soo istaajiyay waxa dhacday in faamilkiisu ay isku dayaan in ay difaacaan sidoo kale ay maxkamadda ka sheegaan in wiilkan yar uu yahay ilmo yar oo aan waxba kala garanaynin waxa dhacday in kaamirooyinku ay soo qabtaan xilligii gabadha la raadinayay wiilkan yar oo aabihiis garabkiisa ku jiifa wuxuuna u sheegay aabihiis in uu ka xun yahay in uu macsalaameyn waayay walaashiis markii ay dhimanaysay arrintaasna waxay noqotay arrin kale oo aad iyo aad looga yaabo waxa dhacday ugu dambeyn wiilkan yar markii maxkamadda la soo saaray in uu asagu afkiisa ka qirtay in uu walaashiis dilay wuxuuna garsooraha maxkamadda u sheegay in walaashiis xilligii ay guriga wada joogeen ay is afdhaafeen sidoo kalena ay murmeen inta badanna uu aad iyo aad u nibcaa gabadha ugu yar qoyskooda kadibna markii aan muranay ayaan ku xanaaqay buu yiri kadibna waxaan geliyay dhowr mar toori sidaas ayayna ku dhimatay walaashay aniguna wax kale oo aan sameeyo ma aan garanayn xilligaasna waxaan wacay hooyaday ayuu yiri si aan ugu sheego in nin aana garanayn oo mexicana uu dilay walaashay balse qofka dhabta ah ee dilay waa aniga ayuu maxkamadda horteeda ka qirtay waxaa dhacday ugu dambeyn markii cadeymahaas ay maxkamadda heshay in wiilka yar lagu xukumay 6 sano oo xariga faamilkiina ay sidaas ku waayaan gabadhoodii iyo weliba
ويلكودي سيدو كلنا دادكي ديغانكا ايا آدي آد أولا ياباي سببتا او ادلي ويلكا ير ولاشيز فاميلكي او آدي آد أمروكسن ايا محكمة دا اسكالي سو دغاقاي بلسا آبيس ايا وحكوات كيسيني ان ويلكيسا اوسن ولاشيز دلين بلسا بوليسكا ايا كوحاها دنبي باريستا ايا عداديس بدن سارين ويلكيسا تاسو سببتاي ان او اسكنبو دنبي اوسن اسو قلين دلاغونا او ولي بنان كتيرو بلسا وحاسي محكمة دو كما ايسان دغيسان او دنبين ويلكاس ير حبسيقة ايا توس لوغيي فاميلكانا سيداس ايو كون قدي مد لبديسي عروربا سيداس كوايا هدبا حدي عاد شاكدان بلو ايا دمات صورة ميساتي محي كولا اكتاي عديقة ويلكاس ير ماساقة ديلي مساقف بنانك كيميد كولي اساقة ايا قيرتاي ودنبين محكمة دو اساقة ايا كوحكونتاي هلكاس ايا مكسوف جرينا مقالكينا هدي اتسو قارتو قبقبدا مقالكا فلن مقالكا لايكتا اكي لوبين سيدو كلنا فيديو سي شير جري. مقالة بدن او سيدانو كلا ايا ودادو كسو جيرا واولاكين سكي عبد ياسين او ايدن له عركتي دنبه او حيسا له.